سياسي جمال علي حسين أهانا مشاعي حزبه كالجمال يوعد أيام مانتا سيناس مياه ولا وغي إنو تاقير سيني هاي قرب الساق دولونا مشارع حزبه كلية موسيب عبدي كد مركي أفضلاتي سعود إلا صدع في كل مبلا عمل ولغاتي تاقير ياشي سي قوبا كاسان هالكاسي أو مانتا حفلت إليار توس خبطي وكسو بلاني سياسي دي سي حزبه يوعد كل تاقير سياسي دا حزبه كلية markii hore go'aanka qaatay wuxuu ahaa in aan dhaxdhaxaad noqdo oo labadii xisbi ee soo haray in aan dadkayga iyo taageerayaashayda iyo aanun aan ilaahdo halka uu galmo yaane in aanan anigu meel la aanan ku biirin laakiin ayaamii u dambeeyay waxa yimid aragtiyo kala duwan iyo culays far badan oo iga yimid taageerayaashayda taageerayaashayduna And the halka waa dadkii kula soo halgamayay kelmadooda waa muhiim weeye inaan dhageysta oo aan iyaga aan eega fikrada ay qabaan marka maanta waxaan halkan ka cadeynayaa oo aan u sheegayaa maanta oo aan halkan isugu nimid magaalada Barbara oo ah magaalooyinkii aan magaaladan ka kiciyay halgankaygii siyaasadda marka leeto in aan taageerayaashayda iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan oranayo cududeena iyo xoogeena waxaanu ku biirinaynaa inaan dhisno mujaahid muuse biix cabdi iyo xisbiga kulmiye xafladda ayaa dhanka ka noo waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dawladda ee gobolka Saar daawi doonin isagoo ka soo jeeda gobolkii Soomaaliland ugu qarisana ka soo jeeda oo wax badan haduu isticmaalo hadalada isticmaalaan siyaasiyiintu iyo erayada xanafta leh ay isticmaalaan haduu isticmaali lahaa waxa hubaalay in badan ay Soomaaliland ka qalgelin gelin lahaa aad baan ugu hambalyeynayaa waana sunnaha uu jeexay ee annaguna aanu kaga dayannay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen maanta xisbiga uu ku soo digay rogtay inuu maanta soo hargalay Jamaal Cali Xuseen waxana weeye qudbadihiisa waxa ka muuqday laba arrimood oo tabashooyin badan oo yara araarkay meelo fara badan maanta waxaan nagu soo biiray garabkii guusha ama madaxweyne madaxweyne kale la socda wayaasiin jaamacali telefishka caalamiga ee Universal TV magaalada Barbara.